jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool dalkan Sweden, gaar ahaan ku wada magaalada Stockholm ee kasoo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya, ayaa xaflad soo dhaweyn u sameeyay wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug Cabdisamad Nuur Guuleed oo isagu soo gaaray dalkani. Xafladda soo dhaweynta oo lagu qabtay howlka shirarka Chuba ee xaafadda Okalla ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha bulshada, iyadoo sidoo kale tan halkaa lagu soo bandhigay warbixinno la xiriira halka ay marayaan, gaar ahaan maamul sameynta gobollada dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale dadkii ka hadlay goobta xafladda soo dhaweynta lagu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka galmudug ayaa waxa ay aad u cambaareeyeen kulankii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee dhexmaray qaar ka mid ah maamul goboleedyada xubnaha madaxda ka ah iyo sidoo kale hoggaanka sare ee dowladda Soomaaliya. Haddaba ugu horreyn qaybihii ka hadlay xafladda soo dhaweynta ayaa iyagu dareenkooda arrintaasi iyo weliba soo dhaweynta gaarka ah ay u sameeyeen madaxweyne ku-xigeenka waxaa eryadoodii ka mid ahaa. Waxaan caawa halkan marti nooga ku soo dhaweyneynaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug mudane Cabdinuur Cabdisamad Nuur Guuleed. Dabcan hadda gobollada dhexe abaabul xoog lahaa ka socda, maamul baa ka socda. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu si dhaqso ah mid lagu dirsado u hirgeliyo. Intakaasi laga gaarayuunbay waxay ila tahay Cabdisamad iyo meelaha sii gargaracanayaan waxooda. Intaa kadib waxaan gacmo furan weji qurxoon walaalnimo islaamnimo ku jirto kusoo dhaweynaya mudane madaxweyne ku-xigeenka. Anigu galmudug marihi waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka ku meel gaarka ah ee gobollada dhexe Cabdisamad Nuur Guuleed. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug Cabdisamad Nuur Guuleed, akhyaarta iyo marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kulanka ka soo qayb galay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, aniga oo magacayga ku hadlahaya, abwaaniinta Soomaaliyeed ee samaha jecel magacooda ku hadlahaya, haween weynaha halkaa fadhiya caawa kusoo dhaweeyana magacooda ku hadlahaya, waxaan ku leenahay mudane madaxweyne soo dhawow, soo dhawow ayaan ku leenahay. Kal iyo laab kusoo dhawow waan ku leenahay. Mas-uuliyadda aan noo sidii kusoo dhawow waan ku leenahay. Jacaylka aan kuu qabno kusoo dhawow waan ku leenahay. Dadnimada aan kuu qirayno kusoo dhawow ayay ku leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed halkaa fadhiya caawa. Waxaan si lamid a sidii dadkii iga horreeyeyba aan usoo dhawaynayaa madaxweyne ku-xigeenka galmudug mudane Cabdisamad Nuur Guuleed walaalayaa kusoo dhawow magaalada Stockholm. Salaan kadib waxaan u mahadcelinayaa sida diiran ee laygu soo dhaweeyey dhammaan magaalada Stockholm ee dalka Sweden, dadka walaalaha ee degan gobollada dhexe ama koonfurta Soomaaliya ay sida wadajirka ay ugu soo dhaweeyeen, ee looga baxay in qoqob iyo qabiil qabiil loo soo dhaweeyo qof mas-uula oo ka yimid waddanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay waan kaga hambalyeelayaa arrinkaas. Xafladani lagu soo dhaweynayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug ee lagu qabtay dalkan Sweden ayaa qabanqaabadeeda ay iska kaashadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya, iyadoona xafladdu ay ahayd mid si heer sare loo sameeyasinay. Shirugaas, Universal TV, Stockholm.